madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay heshiiska taariikhiga ah ee gaadhay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeediyay telefishinka dowladda ayaa sheegay in dalkiisu ay dhici karto inay xiriirka u jiraan isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana sababta uu ku sheegay xiriirka ay la yeesheen Israa'iil. Talaabada la xiriirta arrinta Falastiin ma aha mid inaga degayso. Waxaa laga yaabaa inaan qaadno talaabo aan meesha kaga saarayno xiriirka diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya Abu Dubai. Waxaana dhici karta inaan u yeedhno safiirkeenna halkaas inoo fadhiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa intaasi raaciyay, waxaan garab taagannahay shacabka Falastiin, weligeenna ma ogolaanayno in Falastiin la burburiyo. Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dib ugu soo celinayo xiriirka labada dhinac. Israa'iil waxa ay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay ku sii ballaaranayso qayb ka mid ah daanta galbeed. Heshiiskan dhex maray wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo uu garoodeen ka ah madaxweyne Trump ayaa waxa dalal badani ay ku tilmaameen mid taariikhi ah. Israa'iil ayaa wixii iminka ka horreeyay aan wax xidhiidha la lahayn dalal carbeed oo ku yaala gacanka, balse waxay Israa'iil iyo dalalkan ay wadaagaan walaac ay ka qabaan Iiraan, taasi oo sababtay inay yeeshaan xidhiir aan rasmi ahayn. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in tallaabadani ay la yaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskan ku tilmaamay khiyaamo qaran, isla markaana waxaa dib loogu yeedhay safiirka Falastiin u fadhiya Imaaraadka Carabta. Waa heshiiska saddexaad ee ay gaadhaan Israa'iil iyo Carabtan iyo intii 1948 lagu dhawaaqay madax bannaanida Israa'iil. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyinka ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxiixo heshiiska laba geesooda. Heshiisyadan ayaa kuwa la xidhiidha maalgashiga, dalxiiska, dulmaadyada tooska, ammaanka, isgaarsiinta, tiknoolojiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale ka mid a labada dhinac ay isweydaarsan doonaan safiiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa sheegay in aqoonsiga Imaaraadka aqoonsadeen Israa'iil ay tahay tallaabo geesinimo leh. Wadamo fara badan oo ka mid a beesha caalamka iyo madaxda ugu sarsareysa adduunka ayaa si weyn u soo dhoweynaya heshiiska dhex mara Imaaraadka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka nabadgelyada Bariga Dhexe. Madaxweynaha Masar Cabdul Fatah Al Sisi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda Urdun uu sheegay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono in wadahadalladii istaagay dib loo wado. Ahmed Kaysa Xasan, Telefishka Sahan.